milatariga dalka turkiga ayaa mar kale bilaabay dhoolatusyo sanad la-a oo ay ka wadaan waqooyiga jasiiradda qubrus iyo bariga badda mediteraneaenka maalintii xadda ayey si rasmi ah u bilaabeen dhoolatusyada oo weli socdaa dhoolotusyo loogu yeedhay dabeysha mediteraneaenka ayay wadaan turkidu sida uu bartiisa twitter-ka ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka turkiga fuaad octi wasaaradda difaaca ee turkiga ayaa iyaduna waray soo saartay ku sheegtay in dhoolatusyada oo dhammaan doona maalinta khamiistu ay u socdaan sidii loogu talo galay waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda gobolkaasi ay weli kacsan tahay wadamaduna aanay iskugu iman wadahadal qorshaysnaa wadaxaajood ayaa la rabay in wadamada turkiga griegga iyo qubrus ay ku xalliyaan xiisada ka dhex aloosan sahamiinta gaasta ee turkigu uu ka bilaabay biyo uu sheegto dalka greegu ayaa ahayd bilowga khilaafa xooggan oo dhaawacay xidhiirka labada wadan oo ku wada jira ururka gaashaanbuurta nato dalka turkiga ayaa ciidamo gaadhaya tobanaan kun oo milatariya kusoo daadgureeyay waqooyiga qubrus iyo xeebaha miritanianka kuwaasoo la keenay sanadkii kun iyo sagaal boqol afariyo toddobaatankii wadamada ayaa isku dayayay inay dhexdhexaadiyaan turkiga iyo greega balse turkiga ayaa mar walba ku adkaysanaya inuu leeyahay biyaha uusahaminta ka wado karbst v oo ku hadal bishii oo dhantdoaku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaashhaddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber sideed afargees ama xidig laba eber laba afargees